duleedka bari ee caasimadda Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyay marxuun injineer Yuusuf Caynab Muuse oo ka mid ahaa aqoonyahankii Soomaaliland ee xilalka wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii Soomaaliland ka soo taliyay. Jinaasada marxuun injineer Yuusuf Caynab Muuse waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID injineer Faysal Cali Waraabe, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin, aqoonyahan, ganacsato, waayeel iyo xubno ka tirsan bulshada Soomaaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa xabaasha dusheeda shacabka reer Soomaaliland ka tacsiyeeyay geerida marxuun injineer Yuusuf Caynab Muuse, waxaana madaxweynuhu ka warramay kaalintii uu ku lahaa horumarka qaranka Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, xiriirka golayaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo wasiiradii hore ee wasaaradaha madaxtooyada iyo ciyaaraha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaayo, siyaasiyiin, aqoonyahan, culimaaudiin iyo waayeel xabaasha dushooda ka hadlay ayaa ku dheeraaday kaalinta shariifka ahayd ee marxuun injineer Caynab uu ku lahaa hayaanka horumarka Soomaaliland, iyagoo alle uga baryay inuu marxuunka jannadii Firdowse ka waraabiyo. waa raggii nabadda ka shaqeeyay Sayi Cabdillaahi Maxamed Cabdilowlow tii sanaag ayaa weli ku sugtay ahaay kaabinetkii deegaanka waxaasa waxaanan iskoolara waa mutaqaana ee injineer ah haddii nabdadeed buu ahaa min akhlaaq fiican buu ahaa ilaah subxaana watacaala jannada ka waraabiyo inaga samadii baa naga siiyo inaan wax ku qaadano halkaasaa wax tegaya sahay fiican ilaahay na siiyo subxaana watacaala marka ugu horreysa ilaahay maxaasa jannada ka waraabiyo من هذا القابن بو أحا أفعل قرب بو أحا سكسكول بان من الترميدة في تعلين تهديات بو بو نكسنا هديات بو دلالة لأي جنا يوسف عين بوسة إلهي هون عريستو أهل كي يقول سكي سي يعروتي سي يوريدي سي يسحبتي سي يقرأ كبير إلهي سمري يمانا كسي وحانين خاتينا والله فراغفك ونكسن waxaanin aad iyo aad baa dhawaa aad iyo aad binaadig nabad wanaagsan dabcan wanaagsan dabarka maanta uu ku go-ay maanta uu dooriyooday wuxuu ku dhacay isaga oo u khibdeynaya umadiisa 2009 kaasuu u go-ay ilaa intaana khidmadda umadiisa ayuunbu ku jiray injineer Yuusuf Caynab Muuse ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo nin aqoonyahana buu ahaa oo aqoonta ku suntan nin akhlaaqda ku suntan buu ahaa nin waxqabadka ku suntan buu ahaa nin ceeb yaraanta ku suntan buu ahaa ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantoodba ha ka abaalmariyo waa dadka aynu u malaynano laa nusaki calallaahi axad aan u rajo weynahay inuu maanta guranayo midhaha loogu markhaati kacay maanta ilaahay subxaana wa tacaala maanta loo baahan yahay maalintii loo baahnaa weeye waxaynu samariye iimaan dhammaanteenba shacabka Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay injineer Yuusuf Caynab Muuse. Injineer Caynab, intaa way soo sheegeen dadkiiga horreeyo dhammi waa intuu lahaa
إلهي وحنا نقبر إن جنة الفردوس أنا وحنا دارين أساسيشن كي جنرسك شير ما كي يقوه ريب وها ولا يمكن شراء بهذا الجنر قالوا ما نتعسيدين يا حرير كيسي ما نتعسيدين يا مرودي سي ما نتعسيدين يا ومد الصومال لا دورنا ما نتعسيدين يا قوستي يا قرابتي يا أهل كوكبحي iyo dhamaanba bulshada Soomaaliland marxuum injineer Ayra Muuse oo ahaashsa la sheegay loo marqaati furay shakhsi qaali ah oo runtii waxa weeyaan markii Soomaaliland dibadda loo taagay haday tahay xagga horumarka iyo haday tahay xagga dib u heshiisiinta dhamaanba kamid ah ragii ku suntana ee wax ka soo qabtay kamid ah taariikh badan oo wanaagsan Soomaaliland ku leh oo ahaanin islaam oo salaad sax ah ilaahay subhanahu wa ta'ala isagana uu naxariisto uu dinba dafo inagaana khatmadii wanaag ay lagu khatimo waxaan halka ka tacsiinaya qoyskii qaraabadii bulshadii saaxiibadii iyo dhammaan bahwaynta bulshada Soomaaliland ee uu ka baxay engineer Yusuf Ayna Muuse sida wasiir Xasan sheegay engineer Yusuf aynab waxa nin caana kubushada wada taqaan oo xilal kala duwan qaranka ka soo qabtay shaqooyin kala duwan ka soo qabtay annasu shahada wallahi ala ard dadku waa marxaatiyada ilaahay ee dhulka yusuf aynab waxa wajiga ku raacsanahay inuu ha qof wanaagsan ilaahay waxan ka bariyay ilaahay waxan ka bariyay xunka aynab maanta aski si aan isugu wadanayo إلهي قبر قواصي إلهي إنه إفتيني إنه سؤاشة وفضو ذا